haweenka xaafadda Axmed Dagax ee goobtan isugu yimid iyo waxaan salaamayaa dhalinyarada xaafadda Axmed Dagax ee iyaguna halkan soo buuxiyay. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waanan idin soo dhoweynaynaa. Waxa weeyaan maanta halkan waxaynu u nimid oo aynu iskugu nimid inaynu furno aqalkan weyn ee gaaduuda iyaynu furaynaa ee haweenka xaafadda Axmed Dagax ee hablaha qaaliga ee haldoorka ah ee xusbiga kulmiye ay furanayaan ee ugu furay wasiirka ugu tinka weyn ee Soomaalilan wasiir Maxamed Ibraahin Qabyatire ayaa inoo furay oo wuxuu furayna laba aqal oo midna yihiin dhalinyarada midna yihiin haweenka xaafadda Axmed Dagax. Gurigan oo furnaa, labadan guri oo furnaa 9 bilood ayaa maanta laynooga furay albaabka in aynu ku shaqaysano. Inkasta oo soo dhow yahay shaqadii xusbiga kulmiye uu soo dhow yahay ayaa laynoo furay. Waxaan leeyahay ku soo dhawaada halkan maanta waxaynu diyaar u nahay inagu haddaynu nahay xaafadda Axmed Dagax, waxa weeyaan in badan baynu u shaqaynay xusbiga kulmiye. Waxaynu ku leenahay karaamo badan iyo sharaf badan baynu ku leenahay. Waxaynu soo saarnay madaxweynihii qaaliga ahaa, maantana waxaynu diyaar u nahay Muuse Biixi Cabdi oo ah mushaahid qaali ah oo xaafadda Axmed Dagax ay ehel iyo asxaabba wadaagaan iyaynu maanta soo saaraynaa. Diyaarna waynu u nahay haddaynu nahay xaafadda Axmed Dagax. Halkani waxa weeyaan xaafadda Barka weeyaan, Faarax Nuur weeyaan, waa xaafadda Siinay. Halkan aynu ka furanay aqalada. Waxaan leeyahay wasiirkana ilaahay xasanaadka ugu daro. Wasiirku waa wasiir qaaliya, Axmed Ibraahin Maxamed Ibraahin Qabyatire waa nin qaali ku ah Soomaalilan oo qiimo badan ugu fadhiya. Waxaan leeyahay wasiirada xaafadda Axmed Dagax ku daydaan oo iyaguna guryaha inoo furaan, oo iyaguna ku daydaan maxaday wasiirka oo guryaha furaan. Waxaan leeyahay wasiirka qaaliga ah guryaha inoo furay, waad mahadsan tahay, aad iyo aad baanu kuu sharfaynaa. Sharaftiyo karaamadaba Allaha ku siiyo. Halkan iyaduna waxaa joogtaa Umar Khayr Ismaaciil Qardab oo ah isku dubaridaha iyo abaabulka aqalkan xaafadda Axmed Dagax oo iyaduna qayb weyn ku leh. Dhammaantiin waan idin soo dhoweynayaa. Halkan waxaa joogta Raaqiya Ibraahin oo iyaduna ah hablaha isku dubaridka ah, Xalima Cawil iyo Farxiye Ibraahin. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, waanan ogay inaad si fiican uga shaqaynaysaan. Hadal badan halkan ugama fahmo dhino. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Sidii aynu hore ugu shaqaynay, maantana aynu ugu shaqaynay xusbiga kulmiye oo aynu soo saarno. Maxaynu yeelaa haddii maanta macallimiin sharaxan yahay xusbiga kulmiye Muuse Biixi Cabdi? Soo dooran mayno? Soo dooran mayno? Soo diyaar ma nihin? Waynu ugu ridaynaa, waynu ugu shubaynaa, si daacada baynu ugu shubaynaa, waanaynu u hurayna.